xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda itoobiya ayaa si weyn waxay ugu faaneen in guusha madaxweynaha cusub ee dalka mareykanka donald trump wax badan ay ka bedeli doonto xiisadda gobolka si goona a xiisada ka dhexaysa dowladaha soomaaliya y itoobiya iyagoo rajoweyn ka muujiyey in qorshahooda traam u rumayn doono oo soo bixistiisa ay u sahli doonto inay gaaraan marinbiyodu ay ka helaan badda cas xubnaha saraakiisha ee ka tirsan dowladda ra-iisul wasaar abi axmed waxaa carabka ay ku adkeeyeen in trump iyo etoobiya isku mowqif ay yihiin horeyna uu u taageeray m o yuga ay la galeen madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi islamarkaana hadda raje ballaaran ay ka qaban in itoobiya uu ku garabsiiyo fulinta mo yugaa si heshiis rasmia loogu bedelo etoobiyana ay usoo gashay qayb ka mid a biyaheenna iyo dhulkeenna oo sidaas ay ku qaadato arintan waxaa ay uga sii daraysaa xiisadda ka dhexaloosan labada dowladood ee soomaaliya yo itoobiya waxaana sidoo kale ay keenaysaa in dhankeeda dowlada federaalku ay qaaday tallaabooyin adag oo ay uga hortageyso qorshaha itoobiya iyo hadalladan u muuqda inay yihiin maran habaabinta ee hadda bilowday dowladda maraykanka ayaa horey meel adag waxay uga taagneed xadgudubka dowladda itoobiya waxaana marar badan si cadad ay u sheegeen dowladda maraykanku inay qasabtahay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada ummada soomaaliyeed dowlada etoobiyana waxay usoo jeediyeen inay ka laabatay heshiiskaas kulanka ugu dambeeyay ee dhexmaray ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya abiy axmed iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka maraykanka antoni blinkin waxaa si weyn diiradda loogu saaray xiisadaha kasii daraya ee bariga afrika iyo qorshaha itoobiya ay ku raadinayso inay ku goosato qeyb ka mid a biyaha soomaaliya waxaana antoni blinkin oo u sheegay ra-iisul wasaar abiy axmed in dunidu ay kasoo horjeedo qorshaha halistaa itoobiya ay wado uuna qarxin kara dagaalo toosa oo ka dhex bilowda dowladaha soomaaliya iyo itoobiya sidoo kale maraykanku waxay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin cunno qabateynna ay ku saarayaan addisababa haddii dagaal ay bilowdo arrintaas oo culayska kusii kordhisay ra-iisul wasaar abi axmed hadda adisababa waxay dareemaysaa amabay u aragtaa soo bixitaanka donald trump in culays badan uu ka dulqaadi doono waxaana saacadihii lasoo dhaafay fariimo tirabeelah abi axmed iyo maamulkiisu ay u direen dowladaha caalamka ee horey u diiday in ay ku garab siiyaan emowyugaas sharci darada ah xaafiiska wasiirka arimaha dibadda ee dowlada itoobiya waxaa loogu yeeray inta badan xubnaha dalalka caalamka u jooga gudaha magaalada adisababa iyadoo loo dhiibay dalabyo cusub oo ku aadan inay ku taageeraan itoobiya raadinteeda marin badeed ay hesho maadaama dadka tirada badan ee ku nool gudaha dalka itoobiya lagama maarmaanay u tahay inay helaan dekad iyo saldhig ciidamada badda ay yeeshaan waxaa arrintan ay u muuqata in itoobiya mar kale ay soo cusbooneysaysay dhaqdhaqaaqa heshiiskaas

oo sidaas sida ay ku diidan tahay xadgudubka dowlada etoobiya soo bixitaanka trumpna wax badan uma badna inay ka bedeli doonto go-aanka dowlada maraykanka dowladda soomaaliya waxay xoojisay xiriirka ay la leedahay dalalka caalamka waxaa sare uu qaaday dhinaca diblomaasiyadda iyo galaangalkeeda dowladda maraykanku hadda waxay kamid tahay dhinacyada sida weyn mas-uuliyiintooda ugu saar sarreeya ay u soo gaarayeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya oo taliyaha sirdoonka maraykanka iyo xubno kale oo saraakiila oo ka tirsan f b i da ayaa siis dabajooga ugu soo qulqulayay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya danaha itoobiya uma badna in maraykanku uu burburin doono danaha isagu uu kaleeyahay gudaha soomaaliya oo xilligan soo kabasho degdega samaynaysa sidoo kalena bilowday kafaa-iidaysiga keyraadkeeda oo muhiim u ah maraykanka dhankiisa inuu la jaan qaado dhaqdhaqaaqyada cusub ee gobolka si gooni ah kuwa soomali sida garatif uu ku helay xogo aynu ka soo xiganay ila lagu kalsoon yahay intii uu socday shirkii qaramada midoobey ee ka dhacay dalka maraykanka waxaa dhacay shir qarsoodi ah kaas oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed macalin fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan oo dalkaas u tegay howlo caafimaad ilowaradyada xogtan inoo soo gudbiyey ayaa waxay noo xaqiijiyeen in wasiirada kulankooda qarsoodiga ah ay kaga wada hadleen arrimo la xiriira somalilan iyo sababaha y u hirgeli la-yahin heshiisyadii horey labada dhinac ay u wadagaleen walow garatif uusan xaqiijin karin ilaa xogtan aynu ka helnay qaarkood ayaa waxay tabaaxayaan in wasiirka arimaha dibadda ee somalilan ciise kait wasiir fiiqi uu soo bandhigay in xil sare laga siiyo dowladda federaalka soomaaliya sidaasna uu uga soo wareego dhinaca somalilan uuna kala shaqeeyo dowladda federaalka isku keenidda labada dhinac iyo sidoo kale soo abjaridda khilaafka muddada dheer jiray kulanka oo saxaafada xoogtiisa aada looga ilaaliyey wax uu dhacay waqti saddex toddobaad ka hor ah marka mareykanka uu ka socday shirka qaramada midoobey ma ahan markii koobaad oo kulan nuucaan uu dhex maro wasiir haya xilka wasaarada arrimaha dibadda dowlada federaalka soomaaliya iyo mid haya dhankiisa wasaaradda arrimaha dibadda somalilan waxaa horey sidan oo kale kulan uu u dhexmaray wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya ee xilligaas iyo kii somalilan waqhtigii madaxweyne siilaanyo uu joogay تاسو كانتي إن مدحويني سومالي لان وقت قاس يلان يو او حلقة كاح يوبيو وصير كا محمد بيح يونس لما او قهد موصبي حتى اللابد او قادي دونو وعاسو حقوه يشيغ يان إن كلن كان هذا الهين بدان وكابورين كابوري مدح لان إن او تلابا قادم مصبي حين اي كوري حلق حلقة اه وقت دورشو او مع كوبان اي كارسي هين او دورشو ينك سومالي inay qabsoomaan saddex iyo tobanka bisha nofembar ee sannada labada kun afar iyo labaatanka dowlada federaalku waxay u muuqataa mid xoodxodasho badan wadda dhinacyo badanna ka soo gelaysaa maamulka somalilan si meesha looga saaray khilaafaadka waqooyiga iyo koonfurta loona sii wada wadahadallada labada dhinac oo loo gaaro labo en go-aan midkood waa isku beerida iyo dib umidowda gobollada waqooyi koonfurta amaba kala tegida iyo in meel la isla ogol yahay heshiisna lagu wadayahay somalilan ictiraaf iyo madax bannaani loogu ogolaado soo bixitaanka cabdiraxmaan ciro ayaa furoweyn unoqon kara labadan waddo midkood in la qaado sida siyaasiyiin badan ay aaminsan yihiin dhankeeda dowladda federaalk ayaa gadaal ka riixaysa soo bixitaanka ciro maadaama muuse biixi kaartooyinka iyo tallaabooyinka uu qaaday ee halista badan ay sababeen in wax walba ay fashilmaan dalkan uu cadow kusoo hogaamiyey bedelkii la dhaqaajin lahaa wadahadallada u dhexeeya filla soomaaliya iyo maamulka somalilan muuse biixi dhankiisa rajo weyn ayuu ku qabaa in ololaha doorashada uu kusoo baxo waxaasad a u muuqataa in dhammaan dhinacyadii ugu dhowaa xitaa ay ka qur go-een guushiisa oo xitaa itoobiya oo heshiis emowyu sharci dara a kula jirta ayaa raje la-aan xilligan ka muujinaysa in muuse biixi uu soo laabto cabsi xoogana waxay u qabtaa inuu burburay heshiiskaas hadii cabdiraxmaan cero uu soo baxo maadaama shacabka somalilan ee codka uu ka rabo si weyn ay u diidan yihiin arrintaas islamarkaana taageero xoogan uu ka helayo dowlado iyokuna dhankood u danaynaya amaba gadaal ka riixaya in heshiiskaas la burburiyo sida soomaaliya masar eritrea iyo dhinacyo kale qybihidheewara garatiedaan gudigii ka socday dowlada kenya ee dowladda federaalk soomaaliya u dirtay inay qanaciyaan madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed islaam axmed madoobe ayna dhexdhexaadyaen filla soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa natiija la-aan waxay kala laabteen magaalada kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka jubbaland سيدا ينوح قيتشين إلى وردي اللي وكل سون يهاي أو كوسو جنب قال هذا كسم أحمد مدبع يا وقع عصيري دلبي وجود بيان جود جاس كواس أو كوا إنه يمدو ما قال هذا مقدشة عاصمة الصماع ليها إسلام مر كان كل ما أولق عتم بالحوينها قرن كا مدنى حسن شق محمود يحبنا كل أحد حد حادي يلا أو يجو ريان سلوك وكل دبقة هذا لبذا دنا حيسد ودنا الله دم بيو سيدا وكل يحبنا جود جاء وحميس كوسو سارن أحمد مدبع in dowladdu do da ay kala shaqayn doonto sida ugu soo laaban lahaa hogaaminta jubbaland markuu dhammaado mudaxileedka halka sana ee loogu daray maamul goboleedyadana doorashada qof io codka ay qabsoomaysa ay dowladu dadaalgelin doonto sidai hogaanka maamulkaas uu kusii joogi lahaa sidoo kale dowladda federaalku waxa ay ballanqaadyada ku dartay guddiga ay u dhiibtay in la xalin doono xiisada jubbaland iyo gobolka gedo oo la dhammaynayo islamarkaana dowlada federaalka soomaaliya ay diyaar u tahay in gogol ay u wada dhigto labada dhinac reer gedana ay ku qanciso in si toose ay ula shaqeeyaan maamulka jubbaland arrimahaas oo dhan ayuu axmed madoobe ku gacan sayray waxaana uu hordhigay guddigan in laba talaabo ay fuliso dowladda federaalk soomaaliya waa marka koobaadi inay joojiso doorashada qof iyo codka ah ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku dhegan yahay sidoo kalena meesha laga saaro muduxilaadka min halka sanaai loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada tan labaadna waxay tahay in dib loo sii wado shirka golaha wadatashiga wada qaranka miiskana la keeno madaxda maamul goboleedyada puntland iyo sidoo kale issi kaatimo si go-aanka masiiriga ah ee wadanku doorasho qof yocoda uu ku aadayo loo wada ogaado islamarkaana loogu wada heshiiyo